ogeysiis shabakada warbaahinta shabeelle waxaay ku wargelinaysaa goobaha caafimaadka ee magaalada muqdisho in xogtooda loo gudbin doono bulshada ay u adeegaan. waxaan gaarsiinaynaa nooca adeega aad u hayso bulshada soomaaliyeed iyo tayada adeegaada, innagoo ku salaynaynaa xaqiiqa ka waranka adeega bulshada aad u hayso. waxaan u baahin doonaa hab muuqaal ah, innagoo ka dayin doonaa TV-ga shabeelle oo gaara 5 qaaradood. sidoo kale waxaa xusid mudan in aan si live ah ama toos ah aan u tabin doono barnaamijka aad dalbato. haddaba daawade, waxaad codsigaaga dalbashadaada ku aadan inoogu soo diri kartaa gmailka lahadaldhakhtarka@gmail.com ama waxaad inaga soo wici kartaa mobile numberka 06513861. waxaan kuu adeegi doonaa innagoo ka run sheegayna wax soo saarka iyo tayada goobtaada caafimaad. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadka aan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier